filimkan maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo ninkan daada oo sing lagu magacaabo oo treen saaran oo waqtixaadarkan aad u faraxsan gudaha tareenkana sidoo kale dad kale oo aad u badan ayaa saarnaa hortiisana haweenaydan ayaa fadhisay wayna la yaabaysa habdhaqankiisa sing inkastoo u muuqday mid aad u faraxsan waxaan ogaanaynaa in qiso xanuun badan uu soo maray qalbigiisana uu gubanayo intaas kadib sing iyo habeenaydii iska soo horjeeday si gaar aydan isku baranayaan maadaama safar dheer ay ku jireenna sing wuxuu bilaabay inuuga sheekeeyo qiso dhab ah o isaga kusoo da ugu horeyn qisada waxay bilaabanaysaa sannado badan ka hor xilligii uu singa aadka u yara waqhti xaadarkane dhakhaatiirta <muchas> waxa ay sheegeen in singa cudur sykoloji ah uu haayo lugihiisana waa uu ka jirnaa dhakhaatiirtana waxa keli ah ay singa ku awoodeen inu ku caabiyaan waxay ahayd inay lugihiisa biro ugu xiraan si ay uga caabiso inuu ku socdo danka kale singa hooyadiisa iyadana qisadeeda waa mid gaara oo aad u xanuun badan ugu horeyn waxaana ogaanaynaa in hooyadiisa ay tahay qof qalbi wanaagsan oo aad u ad adag waxaana aaminsanayd in wiilka meewagsagasiinkaronasiib xumane waxaana ogaanaynaa in ninkeeda uu ka geeriyooday isaga oo dagaal militari ku jira maadaama uu askari ahaa haatanna shaqada keliya u taali waxay ahayd in wiilkeeda handicabka ah ay koriso mas-uuliyadda wiilkeedana waxaa ugu sii dheereed hoolaha guriga maadaama isaga keliya ay dhashay xaqiiqdiina xaalada noocan oo kale marka loo eego sengi hooyadiisa nolol aad u cariiri ah ay ku jireen dhakhaatiirta inkastoo ay u sheegeen in wiilkeeda uusan waxba adduunka kusoo kordhindoonin maadaama handicab uu yahay hadanawaam من سنة إن ويل كذا ومال ونكسن جاري كرا إيه هذا مركلة أجنة وحكاء من سنة إنه جاي ويل آتو ونكسن أو آتو عقل بدن هذا في كذا أجوبة نكلا هاد نوحه أها إنه فلسو رياضة أبيه سو أهاد إنه كبير إيه ده ماذا إي بالترجع السد كارك أو تابران ما دام السينجي وأبوه سبا إلا بضع كتر سنين إن تسكت بسينج هو دي سو كل ميسا إن ويل كذا إيجيسو إسكولا ذا وحبرشة ذا ما دابو هاندي كابي هاي أو إن إسكولا ذا لقى أقبل هو دي اسم diibayso waxaan xitaa bilaabaysaa in maamulaha iskuulka ee gurigiisa ugu tagto inta u tagi jirtayna markasta wiilkeeda ay hore u wada jirtay nasiib xuman waa laga diidi jiray maamulaha markasta wuxuu la wadaagi jiray in wiilkeedu u adhikaabyahay iskuulkiisana laga aqbali karin midda kaliya u bannaan waxay ahayd inay geyso iskuulka baahyagaarka loogu talagalay si kastabaa ahaatee weli sinka hooyadiisa rajo badan ee ka muuqatay waxaan xitaa usheegaysa in isaga shaqaale ahaan ugu jeegaysa gurigiisa weliba si fri ay ugu shaqaynayso kliya si uuuga aqbalo إن كذا وسكول كيس ركتوس وح برشة ضو باللابو حقيقة أنا هذا كان قلب كيس وايد ثابان جوان كيس وح باللابو إن وح كبتلو سينج هو مدام سح ما دام إن كذا وسكول كوك بيرو وح حتى هو كذا وسفري أو وح برشة ضو خادن كرو أنت عنو وح هذا كتمرك هو أركي أنت أسكت بسينج وح أوسا هذا مال كيس أبو هريس سكول ك هو وح لا وذا كيس إن سكول ككوسيس وجيس أنت وح كبرنا يو دباهان تينا سينج ما دام هو دي absadayma uusan awoodin inuu ayada ka maarmo iyadana iskuulka ay kudhex sugaysay si kastabaa ahaatee wiilkan maskiinka ah isla markuu fasalka soo galay ardayda waxay bilaabaninay udiidaan inuu agtooda fadhiisto maadaamuu handikabaaha halkanna waxaanala barayaa gabadhan oo ruba lagu magacaabo kadib marki aragtay qaabkii ardayda kale ula dhaqmayeen ayada ayaa u sheegaysa inuu agteeda soo fadhiisto arrinkana waxay sababu noqonaysaa in ayada isinga ee si gaara isku bartaan saaxiibo ay noqonayaan iskuulkan waa iska weheyshanayaan xaqiiqdina ruba waxay ahayd gabaha keliya ala ahaa gudaha iskuulka iyo xitaa banaanka iskuulka sida waqtiga u socdayna labadoodana ay mar walba isku weheeshanayeen sing wuxuu bilaabay in gabolan uu dareen jecel u qaado waa uuna jeclaanay maadaama gabal wanaagsana ahayd inkastoo waqtixaadirkan aad u yaraa haddana waxauu go-aan ku gaaray inuu ayada usoo bandhigto in labadooda isguursadaan mustaqbalka waktigan a arintan ka wada hadlayeenna waxaa soo baxaysa in wadanka indiya ay ku guulaysatay tartanka world cabka adduunka arintanna islamarkii rube ee maqashay waa y kala tagayaan waana bilaabasaindabaaltegtotan inarintii muhiimkaaed <muchanis> ee guurka kawadhadlayn halkanku dhammaato intaaskadi muqaaaigagudahatrea kusoo laabanaa waxaan ogaaa in haweenedii oo kliya aysan haddaqisadiisa dhegaysaneynin dhammaan dadkii kale ee hareerhiisa fadhiyay ee gudaha tareenk ayagana waxay ahaayeen kuwa qisadiisadhegaysanay isagana aad u irnaeenintaaskadibhaenedihorfadhisay waxay la wadaagaysaa in magaca ruuba a aad u jeceshahay maadaama eedadeeda lagu magacaabay magaaladan ay hadda ku nooshahay eraga magaaladane sng wuxuu ka dhigaya in mar kale uusoo xasuusto isagii hooyadiisa oo magaalada soo aadayay uu baadiyaha ka imaanayey isla markii tareenka ee magaalada ku imaadeen ay kasoo degeenna ciidamo aad u tiro badan ayaa howrtooda soo maraya waxayna u muuqatay in xaaladda magaalada aysan fiicneen islamanika xiga ee joogitaankooda magaaladana waxaa dhacaysa in guriga ra-iisal wasaaraha la weeraro dagaal ayna ka dhacaya rabshadahana waxay ku salaysnaayeen khilaaf siyaasadeed oo aktixaadarkaas jiray xitaane bulshada waa ay saamaynaysaa dad badan ayaana la dilaya xaaladan waxaa aad u sii adkaysay kadib markii ay soo baxday in raisal wasaaraha weerarkii lagu qaaday ugu geeriyooday waxay maalinka ka dambeeyan waddanka dagaal qabiileed iyo mid siyaasadeed ayaa ka bilaabmay xaqiiqdiina singii hooyadiisa maaysan awoodin in magaalada bannaanka uga baxaan rabshadihii jiray awgeed mar ayagoo isku day rabay inay mooto ku baxsadaan dad rabshada wada oo banaanbaxaya aya ka hor imaanaya tarawaka mootada kadib markuu arkay halista kusoo wajahan wuxuu ku amraya in labadooda <laughs> ay mootada ka degtaan halka isagana uu ka mashquulinayo raggan waxay ahaa daba singii hooyadiisa inkastoo ay mootada ka baxsadeen haddana ninkii mootada wada ay dadkii banaanbaxaya soo qabanayaan waaayna gubayaanisaga sinka hooyadiisa iyo wiilkeeda arrinkan meeldheer y ka arkayaan waaayna ka argagaxayaan waxayna bilaabaysaa in wiilkeeda indhaha ka daboosho halkan waxaa ka ogaanina in siinka aabihiisa uu ka soo jeeday qabiiladii sida xun magaalada loogu baabi'inayay haddii siinka raggii banaanbaxaya y arkaan si fud ay ku garan karaan waayna dilayaan hooyadiisana midaas <muchas> ay ka baqaysay si ay wiilkeeda u badbaadaysan waxay bilaabaysaa in dhallo dhulka taale ay qabsato wiilkeeda initimaha ka jaraysa maadaama qabiilkii uu kasoo jeeday timadhaadheer lagu yaqaanay ugu dambeyna arintan waxay u suuragelinaysaa in wiilkeeda adodagaaladii qabiilad ee magaalada ka socday intaas kadib islamaanka xigay sin kadib markuu iskuulka imaaday nasiib xumo ruba iskuulka waa uu ka weynaya arinkan awgeedna adreska gurigeeda ayuu raadinaya kadib markuuu helayna gurigeedayuu usoo cararaya si uuu weediy waxa ayada ku dhacay isla wakhtigane ruuba bannaanka guriga a fadhiisay waxaana ogaanaynaa in aabaheeda uu gudaha guriga hooyadeeda ku garaacayay maadaama isagau daroogisto ahaane gacanqaadkan waxay sababu noqonaysaa in hooyadeeda ay ku geeriyooto isagana booliiska ee gacanta kudhigay xabsa eenala gelinaya waxay ahayd in ruuba ay hadda hooyadeeda weysay sidoo kalena ay aabaheeda weysay maadaama xabsiga la geliyey dhanka kale sing wuxuu isku daya inu ayada qalbiga u dajiyo garabkeeda inuu istaagayaa cintaas kadib mar kale muuqaalka gudaha tareenka yuu kusoo laabanayaa wakhtixaadirkan waxaana ogaananaa in sing sheekadiisa dadkii hore dad ka sii badan ay dhegaysanayaan xaqiiqdina dadkii tareenka saarnaa qisadiisa aadyay uga helayeen waxayna ka dalbanayaan inuuusii dhammaystiro sing wuxuu la wadaagayaa inuu wakhtaxaadirkaas ku fikirayay in mar dambe aysan ruba is arki doonin maadaamaqs waxay ahaataba in kasta uu arrintan ku fikirayay haddana khadarta waa meesheedii waxaana soo baxaysaa in ruuba ayadeedii loo wareejiyay ee waqtixaadarkan sing hooyadiisa u shaqayso oo ay shaqaalo ka tahay gurigooda arrintan waxay sababu noqonaysaa in hadda singi iyo ruuba ay hal guri ku wada noolaadaan inkastoo laba qoysa ka soo jeedeen habeenada qaar ruuba markay caabsi ku dareenta qolkeeda waxay soo aadi jirtay sing qolkiisa isagaayna garab siexan jirtay sing intii uu dadan jiray dacdooyinkii layaabka ahaa ee soo maray waxaa ka mid ahaed in maalin meel ku arkay dhalinyaro iska dhaansigaraanaysa isagana dhankiisa aka dhaansigaraanaya dhalinyaradana waxaa kamid ahaa wiilkan oo shaaruuqan lagu magacaabo waqtixaadarkan isaga caan mauusan ahen atoor mauusan aheenauuqanwuuu kahel qaabkii uuudhaansigarna isaga muuuna ka dalbana inuu baro farsamooyinkii la barayana waxay ka mid noqotay waxyaabihii uu muddo kadib shaaruuqan ku caanbaxay ooatoore ku noqday dawadwaxaau malayna arinta la yaabantahay aniga xitaa hortaada ayanyaabaykusoo laabogudahatareenka marba markasiidambyso qisadiisa dhegaysana wa ay sii badanayaan sing islamaalinkan ay shaaruuqan kulmayeen sidoo kale dhalinyaro ayaa wadada u galaysa oo dhibaateenaysaisaga ayagana kadib markii ay bilaabeen ina baskiil kusoo ciirsadaan ig inkasto lugahabire uga jireen haddana wuxuu bilaabay inuu ordo si lama filan ahne intii uu ordayay ing awooddiisa uula soo baxaya birihii lugaha uga xidneydna waaay ka furmayaan wakti xaadarkane ruba ee sidoo kale halka joogtay iyadana waxay kudiirigelinasa inuu aad u ordoaysandhallinyarada soo qabanin dhiirigelinteedanwaay kagasainuuaad u ordo wxitaa ilaabo in lugaha uu ka jirnaa dhacdadani dhabaahaantii singi koolsoonadiisae aad u kordhinaysaa wuxuuna hadda kadib aaminaa inuu aad u ordi karo uusan lugaha ka jirnayn siduu wakhtigaa u socdeyna singi iyo ruba waa ay weynaanayaan ugu dambeen jaamacadda ay isla galayaan xaqiiqdiina iskudubnidooda marba marka ka sii dambayso waa ay sii xoogaysanaysay nasiib xumani waxaana ogaanaynaa in isla dhallinyaradii singi hore u dhibi jirtay ay sidoo kale jaamacaddan soo galeen kadib markay bilaabeen inay isaga dhibaato u geystaan ruba sida cadadeeda aheed waxay ku amaraysaa inuu ordo ayaganagaara wate waxana bilaaban inay kusoo cirsadaan selama filan ahne sing intii uu ordayy wuxuu gudaha u soo galaya garoon lagu tababarayay ciyaaryahanu ka qaybgali rabay tartanka orodka ee adduunka orodkiisana nasiib wanaag tababarahii kooxdanka hela wuxuuna bilaabay inuu kooxda kusoo daro tartanana ka qaybgalinaya sing maadaamuu aaminsanaa in cidna aysan ka ordbadin karin tartan walba oo laga qaybgeliyo isagaayaa kaalinta koowaad u galaya tababaraha kahor tartanka waxaa loo sheegi jiray in sing uu handicab yahay tartankana uusan ka guulgaari karin balse hadda indhihiisa ku arkaya markasta uu tartan ka qayb galayana ruuba garabkiisa ay istaagi jirtay waana dhiirigelin jirtay intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah siinka oo ruuba la jooga uu aad u xishoonayaa silamafilana ka dib markuu u soo bandhigay inuu ayada guursanayo ruuba waa ay ka diidaysaa waxaana u sheegaysaa in rajooyin kale ee leedah oo ay ka mid ahayd inay naqato aktarad caana oo filimada jishaa intaan waxay usii raana hadii jaamacadda dhameeyaan inay aadi doonto magaalada dalhi si ay rayooyinkeeda uga dhabayso intaas kadib siduu wahtigau socday igkadib markuu jaamacadda dhameeyey wuxuu bilaabay isagan inuu ka dhabeeyo rayadii u aabiisa lahaa oo ka mid ahayd inuu ciidamada militariga ka mid noqdo intii uu tababarka ku jiran waxay isbaranayaan ninkan oo bola lagu magacaabo saaxiibo ina noqonaan labadooda xaqiiqdiina layaab ae noqonaysa sida sing oo ahaa mid lagu tilmaami jiray inuuyahay handicab oo aan nolosha waxba ka gaari karin inuu ku biiro ciidamada militargae wadanka hindiyasida dhacdaynai orodka meel uga gaaray ayuu haddana ciidamada milatariga tababarkeeda meel sare uga gaarayaa talaabooyinkii uu samayn jirayna waxaa ka mid ahayd inuu subaxdai ciyow soo kaco tababar uu qaato sidoo kalena uu raaco amaradii saraakiishii ka saraysay ay siinayeen inta tababarka lagu jirana sing wuxuu ka mid ahaa dadka caqliga badan ee tababarka hore ka fahma hore ayuuna ka samayn jiray dhinaca kale saaxiibkiisa boola isagana wuxuu ahaa mid shactiro badan inta tobabarka lagu jirana wuxuu ku kaftami jiray in sing uu iska dhigo nikiska weyn uu markasta xiranayo markuu tababarka galayo arintan wuu ku shactiraysan jirayhaddii goor mamhu usodeenasg marma markasi dabsotbaborla qabsa wuuuna hada barana sida qoriga loo rido g dhinaca kale maadaamuudharkiisa dhibaato ku qabay saaiibkiisa bool ayaa baraya qaabka dharka loo talo niki ugaara iyo fanaanougaayn samaysanahai ahatiiamaadaamu mid fodwa ku fami karaxiradad ku barana itaasibkia ka finaanakadib markau arkay in saaiibkiisa u xirfada si icanu bartay wuxuu go'aansanaya in mashiin ugaara usoo gado arinkanausuurgalnu mantooda ciidamadii towbaranaya ee isaga saf usoo galaan si ay dhar uga toshaan isaga ganacsiganeh labadooda noloshooda iyuu badalaya lacag ayna ka saamaynayaan dhanka kale saxiibtiisa ruba waxaana ogaanaynaa in iyadana rayadeeda ay ka dhabaysay haddana agtarad caana aya noqotay si kasta ba ahaatee singi maalin ayuu arkaya warar been abuura waaada laga faafinayo oo jaraaidyada lagu soo baahiyey ogaanshyaha arinta kadibne islamaannkii xigay singi fasax ayuu qaadanaya halkii ay joogta ayuuna soo aadayaa sida dhacdayna wuxuu kusoo aadaya iyadoo saldhigga booliiska kasoo baxaysadad badan banaanka ku mudaharaadi uu ku sheegaya ayada inay tahay qof xun singa dhankiisana wuxuu isku dayaa in dadkii mudaharaadi uu kala diro waa uunala dagaalaya cintaas kadib marka habeen la gaaray labadooda si gaara ay u kulmayaan maadaama sanado badan ka hore isugu werdambaysay inay kulmaan silamafilan ahne singa tookadiisii saddexaad ayou ayada usoo bandhiganaya inuu guursado markiisii koowaad waxay aad markii ay yaraayeen markiisii labaadna waxay aad markii ay jaamacadda dhiganayeen nasiib xumane silamada sidii hore mar kalena waaay ka diidaysaa in labadooda isguursadaan ayado u sheegaysa in hadafya ka waaweyn e leedahay habaaana siinaysa waa ana kala tagayaan sida a maalmuhu u socdeenna senge ee saaxiibkiisa boola waxaa loo diraya howlgal ka dhacaya xuduudda wadanka hindiya si kastabaa ahaatee ciidamadan kadib markii imaadeen halkii uu cadowga joogay waxay ogaanayaan in cadowga uu aad uga tira badan yahay tanina waxaynaijab ku beeraysaa ciidamadii waddanka hindiya ka socday ee rabay in cadowgan ee la dagaalan haddana ma aysan u banaanin wadda kale o aan ka ahayn in cadowgan ee la dagaalan maadaama goobta imaadeen uula ogaaden dagaal e karax bilaabanaya sege isagamaadaamau aad u orbadnaa sara inuu soo badbaadiyo ciidamadii laga dhaawacay waddanka hindiga dhaawacyadii uu soo qaadayana saaxiibkiisa boola ee kamid ahaa xabadd aana ku dhacday intii uu dagaalka socdayna hogaamiyahaciidamada militariga waxaa u suuragalaysa in xarunta maamulka uula xihiiro isagoo ka dalbanaya in caawinaad laga soo gaarsiiyo isla wakhtigane nasiib xumo senga saaxiibkiisa boola dhaawacii xabadda kasoo gaaray ayuu u dhimanaya ugu dambeena goobtan ciidama gargaar ayaa soo gaaraya segi ciidamadii kale soo haralasoo badbaadina in kasto ayagana dhaabac fudud uu soo gaaray engmaadaamuu aad u dadaalayay انتو تجارك سعودي ساحيو بدن وسا كوحدي سكمت اهن وسو بادي وحال سين اه بلاد جيسن مذا سيدا وكلنا جاجدي وهاي كرة لوجس يطلع يا ارنت هودي سادي وجو فرح يسا مدام رياضي على هادي عدا قر مو ويسو حفلة كتبنا اساجي هودي سا سجارة ميان يادنا وحكات البنا يسا ان مال ما كون وشغاد كفرشت وحافظ اماده مدام اساجنا وتابع فضت كسو جارين تجال كا سينك وكا اخبار يا درب كهودي سا بلسه وحكات سنة كار انتو سن شغاد كفرشت ان هو قلاتين وكا قيب قاله هول قال كيسه وجود ciitaas kadib maalintii xigay isagoo magaalada dhex maraya waxaruntiisa u socda si lama filanah ruba oo gaari saaranayu arkaya wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo ugu dambaynah gaariga goob hotela iyuu istaagaya markay gudaha u galeenah dayrektarkeeda oo filmsamaynta u qaabilsanaa ayaa ayada si xun udharbaaxaya senga maadaamau korkaarkii uuu dulqaada weyniya ninkanuuna dagaalku bilaabaya dretarkan isagoo rabay inuu senga biskooladu adeegsado waauu joojinaya kadib markuuu arkay dharka ciidamada isagoo xidhan waauuna ku sharfaya arintanarintaabkabadna waxa ahayd in rubasba

halkane libaanbrog wuxuu ku hogaanayaa in ruba siduu ayada u jecelya oo kale e isagana u jeceshahay balse sababta ugu diidan taha ee tahay in ayada hadda jeceylbeen diretarkeeda la jelayso hadafka kal waxaad in marun uu filim u dhiibo si ay caan u noqoto xogahane singalama a wadaagayso kaliyana haba ay siinaysa iyadoo qalbiga ka dareemaysa ina aad uga xunta ina sidan ku samaysosiduwatigausodena ia howlgal militar oo tababar ah ayaa loo diraa isaga ciidamo kale wadanka maraykankasidasanausodetbarai iadaohindgsoolaabasadiisawaxuu la kulmaya ninkan u maxamed lagu magacaabo labadiisugnae ka ahaayeenwaxaan ogaan in dagaalki ugu dabe uuka qaybgalaisagaaqeyb ka aha cadowga ula jirayint dagaaasodaiag maamedgacantiiskusoo badbaadiye isagoociidamada milatrgumalen sidaasan ku badbaadaymaadaamadsanabadai kulme maamedwuuula wadaagain dhammaansaiibadiisii dagaalka lagu dilay hadana nolo adagku noolyauu kabaaaseeyo xitaan maxamed singoanikiisoo badbaadiwurig xaaladiisa nololeed uu la wadaago habeenkane maadaama sanad cusub uu bilaabanayay labadooda magaalada isku raacayaan waa ayna dabaaldegayaan isla wakhtigane singa maxamed ayuu la wadaagay inuu hadda ku haminaya inuu bilaabo ganacsigii ay ku hamin jireen isaga iyo saaxiibkiisii geeriyooda ee boola ganacsigane waxaana ogaanaynaa inuu yahay isla arrintii ay ka ganacsan jireen intii xarunta joogeen oo ahayd inay dhar u sameeyaan ciidamada isla wakhtigane roba waxay rabtay inay meel sare iska soo tuurto kadib markii ay ogaatay in dayrektarkeeda uu been u sheegayo uusanna filim u dhiibeenin maadaamaa hadda u surogali riyadii ee labaatanka san asoo shaqnsay waxay goaugaarasa in isdisowaxaahaatnibwaawatigakulankoodiugu dambey ee iaysoo xasuusansa isdilkan waa ayjoojinaysaa islamaankii xigena si gurigiisaakusoo laabaasiucaimadintaa kadibnagurigasaaiibkiiab aada si uuga tasiyogeerdiisan marku imaaday taaladii saaxiibkiisa loo dhisay ubax qoorta u suraya wuxuuna la wadaagaya in riyadii uulahaa uu isaga u ruman doono bool wuxuu ku hamin jiray in labadooda isla sameeyaan kambeni ka shaqeeya iyfsonka dharka xaqiiqdina sing si uu ganacsigan u bilaabo wuxuu u baahnaa lacag kun doolar ka badan xoogaa ayuu haystay intii kalena hooyadiisa a u dhammaystiraysaa balse kahor intuusan kambanigan bilaabin sing shaqadiisii militarinimada ayuu ka fadhiisanaya kambanigii uu ku haminayana wuxuu ku bilaabaya qolkii ay saaxiibtiisa robi deganaa jirtay markii a aadka u yaryaraayeen nasiib wanaagna siduu u bilaabi lahaa saaxiibkiisa ay mar hore usii diyaariya buoknod ayuunu ugu qoray isaga ayuuna adeegsanaya wuxuuna bilaabay in laba shaqaale kale uu adeegsado halka isagana uu shaqada ka fududeynay ki soo saarayadna waxayd dharka ragga gaaraan dharka hoosgashiga sida garamada iyo nikisyada sida dhacdayna nasiib wanaag waxaay soo saarayaan ama ay samaynayaan sadexdooda kumanaan dharka noocaas oo kale intii uu shaqada ku jira singi iyo ruba warqadoa u wada xiiiri jireen fariimoisuqori jirenwaaba inkastoo a tiro aad u badan oo dharka hoosgashiga ee ragga ay sameyan hadane singmawsan aqoonin qaabkii u marketing ugu samayn laoodadkaugaasiinlaaa fkrdher kadibmaxamedakusoo dhaiagaimbngudahim عبيو سكس تبع هات محمد مرك لون سمي جاب ودارك كوي بيو نسيب حمى وح معميل ما وهلا يو حتى يسقوا أديك سدي فكرة إن حالها بيدت كي يب سدان لبها بفري أنا أورعيان كليا سيم معميل وهلا هذا نسيب حمى هلا يان أرين تنس سينج يكو حد يسي كم بريك كلا شقيني هني جاب يكو بيرسا أيقو مال وظفريان نسيل ما فلان محمد فكرة دي أكو صورة عيسا فكرة دنا وح هاد إن مجع كم بريك وداي أو بدلا مجع جبريد وعانا ودات كسوجي ذن كرا صابتو أريت أو سمين وح إن مرك وردات كي dla yaabaanatansha markay helaanna wuxuu aaminsanaa in dad badan uu ka iibsada ay heli doonaan sida dhacdayna magaca ruba ay isku raacayaan maadaama sing saaxiibtiisa ay ahayd nasiib wanaagne qorshihii uu maxamed keenay sidii uu usoo jeediyay aya u dhacaysa ooay ku guulaysanayaan tlabaad badan aaana laga iibsanaya marmar kasii dambaysana kambaniga waa uu sii weynaanaya shaqaalo badan ayna qaadanayaan ilaa ugu dambaynay noqdeen kambaniga ugu weyn ee dhalka hoosgashiga soo saara ee waddanka hindiya bilado badan ayna ku guulaysanayaan sing oo kambanigana asaasayna saaxiibkiisa bool oo markii ore fikradan lahaa qoyskooda wuxuu ku wareejinaya kalabar lacagta faa'iidada ey kambeniga soo saartaen lacaga badanayna ahayd weyna la yaabayaan ku soo laabo gudaha tareenka dadkii sarna waxay aad ugu farxayaan inay hadda la kulmeenba milkiilaha shirkadda ruuba ee kambeniga ugu weyne dharka hoosgashiga soo saarta xitaani waxay bilaabayaan in singi ay weediiyaan maadaamu hadda bilioneer yahay sababtu u soo raacay tareenka dadka fakiirada ah ee raacaan maadaamauu awooday in diyaarad khaasa uu raaco singi isla markuuu hadalka maqlay wuxuu bilaabay inuu tusiyo sabarka saaxiibkiisa maxamed ee kembeniga la dhaqaajiya ee fikraddii ay ku guulaysatay knayintaas kadib mar kale muqaalkadibu laabanaya inkastoo singi iy saaxiibkiisa kambenigood u hadda kuulaystay haddana sing weli shaqada isaga gacanta ku qabana waa uuna jeclo maadaama uu la qabsaday wakti xaadirkane maxamed isagoo qalbiga ka hadlaya wuxuu bilaabaya in sing umaadceliyo maadaama laba jeer uu badbaadiyey mar wuxuu ka badbaadiye dhimasho ayagoo dagaal ku jira iyo maruu ka badbaadiyey faqiirnimo kadib markuuusoo bandhigay fikradan xaqiiqdiina maxamed wuxuu ku fikira inuu abaalkaas gudo wuxuunago'aan u gaaraya in degaankiiukasoo jeeddibuu aabto

a ku gaaraya in maamulka kambanigiisa uu ku wareejiyo shaqaalihiisa si uu wakhtigiisa inta ka sii dhiman uu ku sii noolaado halkii ahoodihiisa ku dhimatay maadaamuu hadda biliyoneer yahayna xaafaddii uu degnaa aad ii ugu horumarinaya guri kale kaacsan inu ka dhisaya xaqiiqdiina gurigan waxa uu dib u soo xusuusinaya noloshii quruxda badneed ee isaga iyo ruuba ay ku wada qhaateen ataas kadib maalin maalmaha ka mid ah isagoo ruuba ka fikiraya si lama filanah iyadaba u imaanaysa u guriga iy ugu imaanaysa ugu horan sing wuxuu u malaynaya inuu riyoonayo maadaama ayada ay sannado badan ka hor ugu dambaysay singi in kasta uu aad ugu faraxsanaa aragtideeda balse ayada aaday u murugaysaneed isagana wuxuu bilaabay inuu dejiyo gudaha gurigiisa inuu gelinaya isla wakhtigana singi saaxiibtiisa uula wadaagayo inuu hadda wax lacagah ka walwelaynin maadaamauu hadda taajir yahay saaxiibtiisa uunala wadaagayo in wax kastaay ka codsato uu siin karo waxay ahaatobah markiisii todobaad singi kadib markuu usoo bandhigtay inu ayada guursanayo nasiib <muchas> xumo tookadana waa ay ka diidaysaa iyadoo aan u sharxaenin soobtae arrintaa ugu diiday sidau wakhtiga u socdayna maalin labadooda oo guriga jooga si lamafilana ciidama guriga imaaniya ruban waay ogeed inay dembi gashay islamarkiina way isdhiibaysaa wakhti hadalkana sing waa uu orday markuu soo kaa uu saaxiibtiisawaay wuxuu bilaabay inuu meel kasta ka baadigoobo dhabaahaantiena sing magaalo tu magaalo a ku ordaya isagoo meel kasta ka baadigoobaya saaxiibtiisa maadaama uusan ogeen halka la geeyey intii u ordayna uu baaritaanka saaxiibtiisa ku jiray warkiisa warbaahinada kala duwan ayu gaaraya كان وحاسو بحيسا ان روبا لو حراي ان نيكي وحرير اما داركتر كذا وكشاقيري وحيا وشارع الدراوه سيدا كنعسيقا تروغا ذا مادام ايادنا يارن تنسي ولا شاقيري سيئ اذا ماذا واي او لحبل وحبس اه. كلانا كذا سينج والي اراد واو وذي الا او كهلين واو افر بلود وذينا واربعين ذا اوار كيسا اد او سينج sing muddo lex bilood uu ordee kadib ugu dambayn markuu waayoy xogta saxiibtiisa waa uu iska joojinaya guriga anuku soo laabanaya xaqiiqdiina wakhtiga waa uu socday sannado fara badan eena hadda soo wareegatay labadoodana waa ay kala dhumaen manaysan ogeyn halkai ay kala joogaan maalin maalmaha ka mid ahne rubi iyadoo magaalo kala joogta oo goobtaeda shaqada ku sugan waxay arkaysaa sing oo tvga laga sii soodeynayo isaga ayna soo xasuusanaysa durbadiina waxay bilaabaysaa inay fariid ugu dirto gurigiisa adreskiisa maadaama ay ogeed sing ogaanshiyaha arrinta kadib islamarkiiba wuxuu u soo dhaqaaqaya inuu soo aado adreskeeda maadaama ay magaalo kala joogtayna wuxuu go'aansaday in tareenka dadka faqiirada uu soo raaco si uu qisadiisa dadkii halkaa saarna uga sheekeeyo xaqiiqdina dadkii tareenka saarnaa dabeecaddiisa aad a uga helayaan isagoo taajiraana siduu uu ixtiraamayo dadka fakiiradaa ugu dambaynna kadib markuu tareenka ka degtay uuna soo aaday roba adreskeeda silamaflana albag waxaa uga hor imaanaya wiil aad u yar oo singa lagu magacaabo oo isku magaca ay yihiin silamaflan ahne roba ayaa u sheegaysa in wiilkan uu isaga aabahu yahay halkann waxaan ka ogaanaynaa in roba habeenkaas ee labadooda isla seexdeen shaeddaanna uu qaaday cunuganna uu sidaa ku dhashay xaqiiqdina arintan seynga aadi ugu farxaya maadaama markiisii hore buu aad u haminayay in mar un uu saaxiibtiisa ruba guursado ugu dambeynna hadda ay go-aan ku gaarayaan in qaladkoodii hore ay dib u saxaan maadaama markii hore ay haldanaayeen haddana ay si toosa isku guursadaan si kastaba ahaatee farxadooda ma sii waarayso muddo kadibne rubi waxaa soo baxaysa in kasano ku dhacay ugu dambeenna way u geeriyoonaysaa xaqiiqdina sengi geerideeda kadib nolosha kelinimo ayu ku dareemayamaadaamamarkiisi hoyadiisa waaya haddana uu saaxiibtiisa waayay dhammaadka filimkan waxaanala tusanayaa isagoo wiilkiisa iskhuul keenayaa sidoo kalena dib uu fiirfiirinayaa sawirada saaxiibtiisii horey ka geeriyootay halkaan aynu ku dhammaanaya filimkan aadka u murugada badan haddaba daawaday sidee ay u aragtaa filimkan inagula wadaaa qaybta komentiga sidookale laegsaar muuqaalka naguna soo biroo sabskraib leh si ay kuusoo gaaraan muuqaaladan halkan maamulka soo gelino maadsanid waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiima dhimmastii aynu ku samaynay koorsada filimsamaynta haddaba haddii aad mar uun ku haminaysa inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale tani waa fursaddaada waxaan ku diyaarnay koorso dhammaystiran wixii faah-faahin ah nagala soo xiriir nambarkeena watsapbka